nin sawir qaada ah ayaa ka sheekay dhacda naxdin badan oo isaga iyo gabadh u dhalay ku qabsatay koonfurta waddanka Itoobiya. Deegaanka lagu magacaabo dooxada Oomo oo ay u badan yihiin qoomiyadda Suuri ayaa sawir qaada Trayvor Kola waxa uu xusay in isaga iyo gabadhiisa yar oo 20 sano jir ahayd iyo nin kale oo laftiisu ahaa sawir qaade ay ku soo wareereen laba nin oo qoomiyaddan ka soo jeeda xilligaasina cabsana khabriga lagu farsameeyay gudaha deegaankaasi. Labada nin ee wararka soo qaaday ayaa ku hubaysnaa qoryaha loo yaqaano AK-47 ah, waxaana damacsanaa in halkaasi ka geystaan dhac, hase yeeshee dirqi kaga badbaadeen. Waxay ahaayeen laba nin oo ku hubaysnaa qoryaha nooca loo yaqaano AK-47 ah, waana inagu soo kadiyeen aniga, gabadheeda yar iyo nin kale oo laftiisu ahaa sawir qaade. Waxay nagu qabteen qoryaha, waxaana doonayeen in ay dhac noo geystaan, laakiin waanu maareynay arrintii, waxaanan bixinay lacag si ay u iibsadaan khamri, ayuu yidhi sawir qaade Trayvor Kola. Qabiilka Suuri waa mid nabad jecel, hase yeeshee waxa ay ku nool yihiin deegaan wax walba laga filan karo, waana kuwa ku hubaysan qoryo. Kadib markii la sheegay in dowladda waddanka Itoobiya ay gacan bidixayso, iyaguna ay difaaca adkaysteen, waa xoolo dhaqato qabiilkani, waana kuwa xoolahooda ilaashada iyagoo ka hortagaya dagaalo gudahooda marmar ka dhaca. Laakiin marka ay cabaan khabriga loo yaqaan Araki oo ah mid lagu farsameeyo gudaha deegaankaasi, xaaladoodu waa mid halis badan. Sidaasi ayuu yidhi sawir qaaduhu. Dooxada Oomo waa deegaan ay degan yihiin 8 qabiil oo ka soo jeeda dalka Itoobiya. Tiradooda guudna lagu sheegay inay dhan tahay 200,000 oo qoys, sida lagu sheegay warbixin la soo saaray.